waqtigu maadaama uu gaaban yahay waxaan rabaa hal su'aal oo gabagabadii inaan weydiiyo aqoonyahanka waxaa jira hadda deegaankeenna laba doodood oo inaga dhex abuuran bulshadeena dhexdeeda labada doodood mid waxa weeyaan Ethiopia wixii na soo dhex maray iyo sidii la inagu daray dooniba ha noqotee maanta isbedelada ka jira Ethiopia dadkii aan talada hayn jirin baa ya taladii haya fursad waxa jirta aynu qayb kaga noqon karayno marka waynu isku daynay inaan ka tagnay taladeena wax ku yeelano ayay dood leedahay oo waan isku daynay waan kari weyn inaan ka tagnay taladeeda aan wax ku yeelano ayay dood ayuu dhinac leeyahay dhinaca kalena wuxuu leeyahay maya Ethiopia waxaasay nagu soo sameysay waxaasay nagu soo sameysay waxaasay wax aan maxaan ku dhahay talo ahoon wadaagayna ma jirto inaan kala tagno oo mooyaane wax kale oo inoo furan ma jiro inaan ciidankeeda ku biiro sirdoonkeeda ku biiro wasiiradeedii iyo maxaan ku dhahay dawladda dhamaanteed aan ku biiro looma baahna wiil yar oo askari markii la dhaho hal qoraba lama helo wiil Soomaali ah oo ogol iyo qoys ilmahooda u ogoltoona dalka inay ka mid noqdaan marka labada aragtiyood bal hadda xageen u dhaqaaqnaa labadaas aan kala jiidanaya dhinaceen u dhaqaaqnaa waxaan weydiinayaa Dr. Cabdirasaaq mid walba marka inuu ku soo daro maaragtay wixii uu saddexdiin su'aashaas ay u dambaysa من واجنا إن هترى وسؤال شديد دي سؤال سياسة ديسان بعشاسنا ساس مرات أنت تصفري ستي ضد ميكروفون قبل ستي وترادي أحمر دوني ماينو أورم نقول ماينو عم فروا نسكي عيلين طلعنا وطايضة وحنا ملينا نسدد من وجه شوابي لكن سوات أنا وحنا إيه لها si aan u fahno Ethiopia maanta waan in fahno Ethiopia shalay aan waxaan aaminsanahay si aan u fahmo Abiy Ahmed shalayna waan sheegay si aan u fahmo Abiy Ahmed waxaan u baahnay inaan fahno Menelik waxaan u baahnay inaan naqaano Haile Selassie waxaan u baahnay inaan la noolaano sidayna la dhaqmeen Mengistu sidayna la dhaqmay Meles haddii aad ragaas oo dhan taariikhdooda soo akhridid sawirka qolada dambe yaad moodaa inuu yar xoog badanayo allahu raxma adeer garaad maqtali iyo xilligii ay bilaabayeen halganka way isku dayeen waxaan u maleynayaa Haile Selassie ahaa isku dayayeyba in aynu ka mid noqono Ethiopia markaad si u eegtid macnaha inuu aaminsanayn in Ethiopia nahayba right haddii xilligaa shaqayn weyday nin iminka uba sii xidhxidhanaya dhulal kale oo Soomaaliyeed inuu yeesho ma garanayo sida inuu Ethiopia-nimadiisa marka laba wax baa isku yara khaldayna oo mid ah war ayaheena aynu inagu ka tashano inagoo la macmiilayna la dhaqmayna centralka waa mid weeye laakiin sidee sheekada cabdiyeed Ethiopia-nimada sida kaniin u liqaaday soo noolaato war baa taagan horta anigu saan u arko cabdiqaadir ahaan Ethiopia oo wax laga intii wax lala qabsado wax laga heli karo isbedelkii ay TPLF keentay buu ka hor waxa ma jirin waxaan waraysi ka qaaday 1996 Allah u naxariistay garaad maqtal daahir ana arsaba kula kulmay wuxuu yidhi waxaana soo maray 8 dawladood inta noolaa buu waliba 8 dawladood wayna qabsadeen buu 8 ba wayna qabsadeen mid iska celin karayna ma jirin mid aanan haddaanan la dagaalamin aan wax ka faa'iideena ma jirin tu walba aan la dagaalanay buu haba iska liidato haday rabto haddana waxaan ka faa'iidi lahayn buu anigu cabdiqaadiraan waxaan u arkay dawladihii ka horeeyay TPLF isbedelka ay keeneen wax weyn oo ka faa'iidinayn ma jiro waxaa iga markhaati ah buuga hadaan ka hadlay kulleed ninka wariyaha Ingiriiska uu qoray 1930 Evelyn Waugh ama isaga Evelyn baa la oran jiray Evelyn Waugh in Abyssinia ama Waugh in Abyssinia wuxuu leeyahay
xabashidu ama amxaaradu ummadahay qabsanayeen inay wax u faa'iideyn karaan iska badaay iyaga ku kornoola sida parasite ku leh ummadahay qabsanayeen intay magaalo intay qabsadaan tuulo beeraley dad beeraley ya aqaladoodii degayeen buu maxay la haweenkoodii bay baqala ku hoos ku daba wateen dameeray ku wateen buu kolkaas intay hortagaan ay raashinkoodii iyo guryahoodii ba qaadanayaan buu iyaga ku kornool maxay yeelay min ay ciidanka military muuna siin jirin buu wax mashaar marka ضعف الطالب والمطلوب نن السقيبة باراسايد ما حد كجا نوران ما حد هو فايدين كريه على كم فايدين فرصة كلية أنا أركب حاجة هذون تيبي على مدة كانت أنتم مركا وحنكون كنا هذا يا محينا لقد من مانت أنا مكرنا يو شالي وانا أرنت كهلا إيه تذكر مانت هذا أفتح لك قاعدة أنت ديه له عنقونه مانت عنقونه أنت ديه له هي أنت ديه له تبي أن لا جوجنا بولي جنبه هي أنت ديه له إذا إنه أنت مدة لا جوجنا أنا مكرنا أما أنا كعقل جاي عبد القادر هان وحويان إن الإسكت جوجنو وقت عن قدرنا دولة نماذج عن برانو سنار دسنو إنجليز كان حيلين حكمة ليلة if you can't swim go down the stream تباش هذا أنا قون داد ولا استاد راعي داد كمالها جيد يو أحمد بعض قبسنة استاد راعي مركا ما أنت إثيوبيا هذا كفر مرجين هذا نجعلها إن ما أنت كحرون إثيوبيا أين سك كفر مرجين كرينين وحين لقيت ما حويا إن لا نوران إثيوبيا حقوق ديننا كهل أنا محمد أنا ما حد قدر يسوي عشان لفت هذا أوكي أنا واحد قبا أن مركو جوه رئيسا تهرتا إثيوبيا ولا ما كولا قيب سنبا ورمضان هذا مسك ولا قيب سنتاي يعني سؤال شو إثيوبيان سياحة نامس إثيوبيان كجونا لفتي ذي كوكا قيب سنتاي إنه كنا بلشة لهم بينو كمدنا إثيوبيا أنا قاعد أكتب ذي لكن أنا واحد قبا مرة نقطة إن إثيوبيا كجونو أنا مبدئيا مرة أي نقطة شلي واحد مغلي ويلا حلقاً موح إنه هرتاجن باكرة جوابته ومايا حلقاً وح إنه هرتاجن أركتدينا تاريخات أركتدينا سياسات أركتدينا معمول وح إنه هرتاجن أنا كما هلا درجة سياسيين تكراسة كفر ديه حسب بي كترسان كما هلا أنا كو intellectuals كان كهلا elite كان كهلا تذكر جامعة كل جوان كي مدان كهلا أما تذكر diaspora هجوان كهلا تذكر diaspora هم كان لا واحد صاروا سوق هذا يا historian كإثيوبيا وحلا يردا ترى تاريخ the historiography يعني تاريخ السيدة حسابته أي قاعدة ولا هذا هاي تاريخ ذو نوع هذا هاي historiography وحلا يردا أو مركز تاريخ ذو قريسو procedure كلام مرة وحلا هذا historiography the way written for history مركز تاريخ ذو قريس مركز historiography كا ضد كي يجوه رأي أبسينيا دفاعي دي historiography كذا سومالي دي أورما هاي وأنا بتاريخ القرآن سوماليدا يا أورمادا يا دي أورمادا يدل كودي ويسيودين يجوا ويلكو كلا قيبسن واحد صار يدكو سوق هذا هذا واحد شرى journal كسب حمريكان كا واحد هذا the journal of Oromo studies باليردا مركي يقول يسوي حساب حيكون يسقال بقول يصدق يسقال شنكي إلا ما أنت وصعدا يعني diaspora أيو كدي سنة هاي مركا إنه هدين السويدين بولشدينا ضد إنتلك بعد diaspora هاي نوعو مكان ما مليون بانرانا مسدد بقولكم بنا شم بقولكم ندانو تذكر يعني ديجان كانوا دشيئون أنا كمان هلا سومالي ذكره beyond the border كمان هلا تذكر ديجان كانوا دشيء شم بقولكم ندانو شم بقولكم ما واحد يسكواين بقول روح أو أساسا journal أي فكر كودي هدف كودي كسو قد بستان أو سيدا journal of Oromo studies كا إن قرطان أو تاريخ ذو يدقن كودي هدف كودي كم مشان ميسكواين marka daliil badan oo inagu leenahay aan inagu dusha u ridano marka hore inagu aan aqbalno waan daliilanahay yes ana halka ka gaabiyay markaan inagu isnidhaano ayaynu ka hadli doonaa Abyssinia sidaas iyo Ethiopia sidaas iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha saanoo galay anigu taasaan aaminsanahay wad maasantiin aad iyo aad buu u mahadsan yahay maxamed xasan موضوع shalayna waa laga dhawaajiyay oo waa laga hadlay
marka maqribkiina waa la aadaamay marka waxaan is leeyahay su'aalo waqti uma hayno raali baad ahaanaysaan halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeennii aadna waad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu